odayaal kagu sugan wasiiladda weyn ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee magaalada Hargeysa xilliyada xoolaha ganacsiga uu kala iibku socdo, iyadoo ay xusuusnaysay xanuunka coronavirus ee saameeyay qaybaha kala duwan ee caalamka inuu saameyn taban ku yeeshay, isla markaasina uu istaagay xoolihii lagu dhoofinayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay coronavirus kasoo bilaabmay dalka China isla markaasina ku faafay qaybaha kala duwan ee caalamka isagoo galaabsay nolosha kumanaan kala duwan qof oo ku kala nool qaaradaha caalamka ee kala duwan. Dadweynaha ku dhaqan saylada weyn ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu saameyn ba'an ku yeeshay xanuunku, isla markaasina uu istaagay iibkii xoolaha uu ku yeeshay saameyn adigu aad u fara badan, waayo sababtoo ah adhiga waxa naga dhoof jiray orgigu u fara badan yahay, orgigu istaagay, waxaa kaloo imika loo shaqeeya adhiga wadanka la yidhaah dalka gudihiisa daabxo isagoo dalka gudihiisa lagu cuno ariga baxrayn xitaaskada dhoofistio dadkiisa hadda loogu iman jiray fnaafka ducada iibsanaya guryahooda kama soo baxaanba xoolihiima wasaaradda meeshay kow lagaga siisay kuma dabadana in yaroo xoogaa halkan waddanka lagulaa cumaaliya imaaraadka ayaa yaroo wanaanaa loo diraa, laakiin suuqu imika dowaadigaarka saladda way haawanaysa dadku barqura markii horena full of bay ahaan jirtay oo beel la kala maro ayay ahaan jirtay. Marka wallaahi saameysha caalamka gaadho ayuunbaa tan la soo gaadhay aad iyo aadna de inagu dhaqaaleen madaxa ma lihiye tana waxaan ugu soo kordhaaya hadda kaala xareeyaana kama sii daran dolaato b b c waxay tidhi dadkii booljeeyaasha ku haysa suuqa waaraska warrama suuqiina waxay ugu jawaabeen wallaahi dadkii guryahaba kama soo baxaano halkaasay naga soo wacaano wixii a kolba u baahdaan gaaliban usaraan aan u dirna marka imika suuqu wallaahi dee balaayada caalamka gaa dalka gudihiisa xooluhu maxay aday qaali ku ahaayeen kolle tacmiir badan may lahayn kuwa dabadda nooga baxaya, halkan neefka sideetanka dollarna laga siiyo ama sagaashanka dollarna laga siiyo, halkaana konton dollar iyo lixdan dollar baa lagu kaxaysanayay. Imakiyo haatanna annaga maxay ahayday de annagaaba isku filan oo xoolihiiba annagaaba cunayno annagaabana laga soo dalbanayo la leeyahay cudurrada xoolaha ka dawa ah, marka waxaaba laga yaabaa dee dadkaa shakeeyay cudurrada ku dhaceen inay xoolihiiba imika iyagu u daahan yihiin. Imikada wuu ku yeeshay somalilan wuu ku yeelan taas way iska caddahay dawaad ogtay xooluhu hadda ayo kale shabcaan bishii shabcaan baa lagu jiraa waxa iman jiray wadamada aryaha isticmaal oo dhan baa iman jiray oo iibsan jiray dadka reer miyigaabaa iman jiray oo iyaguna soo dukaamaysan jiray inta xoola soo iibsadaan soo raaci jiray baabuurta kadibna iibsan jiray. Imika way aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uu saameeyey waayo arki maysa dhaqdhaqaaqii saylidda uu yaraaday. Imika dadku markay way soo kalaha dadka saylidda ka gacasa ama xoolaa keena waxaa laga imika sagaalkii barka ama wiilaanta marka waa lagu kala faaruqaya meesha ilaa labi. Dadweynaha ayaa sheegay sababta keliya lagu daweyn karo xanuunkan, iyagoo sheegay in iib hilibka xoolaha lagu daweyn karayo waxaa ka dambaa xoolaha hase yeeshee dhaqdhaqaaqa la sheegaya aynanuu soo gaadhin se, laakiin muhiimaddu waxay tahay xooladan inay daweyn yihiin amaanoonana waa laga iibsadaa. Xoolaha noolina boqolkiiba sagaashan cudurada la sheegaya waa ka dawey weliba khaas ahaan laxda madaxa madowli annagu markaa maadaama wax dawaa haysano cudurkanina annaka xagga dhaqaalaha mooyaane dad ka baqanaya manihiya ilahay baan xoolaha ka dawa ah, marka waxaaba laga yaabaa dee dadkaa shakeeyay cudurrada ku dhaceen inay xoolihiiba imika iyagu u daahan yihiin ay maanta doonayaan de markaa imika dalabaaba soo socda waxaaba laleeyahay xoolihiiba cudurradii difaacaya xoolihi hala keeno. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.